wabiga Niil waa taqaanaa, waxaa lagu yiri waxa ku dhacay xaajiga iyo cunuga kuugu yar, labadoodana waxaad jaanis u haysataa inaad mid badbaadiso, yad badbaadin lahayd. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Intii hore waa bashaalayay, hadda meelaan laga noqon karinaba taale sugbo. Way hayaadna, sorry, madaficii kurid ayaan ka heshay. Halaha ma madaficii dhimantaa? Saddexda caruur la leeyahay xaajiga Mareykanka ayay u joogaan. Yeah. Xaaska kaloo qabo. Mid adigu fasaxda ma yahay mise wuxuu ka akhriyay? Allahumma najina aan dhahayna. Markuu maxay tahay sababtu markuu duqoobo aad ugu fasaxayso? Inta oo dhalinyarada yahayna aad ugu diidayso? Ayaan adiga iyo adna waxaa la idinku eedeeyaa waddanka Soomaaliya gabdhaha kula sheekaysanaya badanaa kuma yaqaaniin. Sidee bay ku suuragashaa inay kugu aminaan wax aanay ku aminin hooyadood iyo walaalahood? Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, mucaashaqiinteenna, qof waliba magaciisa, mansabkiisa, xiisaha, tixgelinta, jacaylka, nukubeendhaha, cishqiga iyo tiaamaha janteeda iyo weliba wax walba igu daawanaya ayaan ku salaamaya. U diyaar garoobo barnaamijkii xiisaha badnaa ee Adna Channel. Barnaamijkan waa barnaamij alaab aan kula sheekaysano dadka magacaya maamuuska ku dhexlay bulshada, islamarkaana aan weydiino su-aalo maad madadaal qasal iyo kuwo nolosha taabanaya, balse afardhaan oradeeda Adna aan caawa weydiiyo yaa ku madlansan barnaamijka. Maasha Allah, dad isugu ma jiraan caawa barnaamijka, waxaa noogu ballansan walaasheena ayaan goobdoon. Ayaan goobdoon? Tamuri waan mareyska racabsiin bay ka shaqa jirta walaashe. Maama walaa faras ay jirnaa. Ayaan soo dhawow. Maskiinti leh waa saxaafow. Marka hore salaamu calaykum. Waa idin salaamay adiga iyo Adno iyo dhammaan dadka ku xiran channelkiina, asxaabta ku xiran channelkiina. Waxaan idin soo gudbinayaa ama hawada idin soo marinayaa salaan aad iyo aad u qurux badan. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta ka soo muuqanayo channelka lamaanayaashu iskuma jiraane, lamaanayaasha aan aadka u taageero saxaafiya Adna, aad ayaan idin salaamayaa. Farxad ayayna ii tahay in aan maanta ka soo muuqday channelkiina. Waana salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelka Adna Channel. Farxaddaydana runtii maba soo koobi karana. Dee maanta martiyaa idin ahaa idinka iyo asxaabtiinaba. Waa ku dhowahay channelka. Adna maxaa dareentay? Sida salaanta usoo gudbisay iyo wax dhan oo dareentay maana? Waa ujeedaa. Waa miya? Wallaahi miyeelay. Waayahay, waan kaa gudoonay taa mid la midna oodan ku soo marinayna walaasheen. Su'aaliga ayaan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan siinayaa su'aasha ugu horeysa afardhaan oradeeda Adna. Maadaama la wariyay meesha imaadeen. Maya, waxa aniga dhankay qoto waa. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa waa kuma ayaan goobdoon adigoo nusu ku waaya magacaaga, meeshaa ku dhashatay iyo waxyaalo lamid ah. Waxaan u malaynayaa horta magacayga dadku waxay u yaqaaniin ayaan goobdoon, oo markii aan social media ku soo biiraba dadku waxay dhahaan dee ayaan goobdoon. Laakiin magacayga rasmiga ama magac aabahay haddii aan maanta dadka baro oo Adna Channel laga baranayo markii ugu horreysay, magacayga waa ayaan xirsi goobdoon, barasho wanaagsan qofkii aanan aqoonin. Waxaan ahay dee ama kasoo jeedaa magaalada Muqdisho, isku meelaan ka imaanay. Maxaan kaloo dhahaa, hadda waxaan ku noolahay Egypt, Qaahira. Marka barasho wanaagsan. Waayahay reer goob wax badan ayay maamtay, laakiin reer goobdoon maadaama aada isugu dhownaa waxa waaye halkaa baan uga sii gudbayaay. Reer goobdoon, intaan idinka salaamayaa inta dhimatay, inta noolba, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafimaad taamaasi insha Allah. Su'aasha xigta waxay noqonaysaa, bal waxaad noqotay maalmihii ugu dambeeyey xidigta sheekooyinka, waxaad ka soo hadashaa sheekooyinka dhaca, khaasatan kuwa nolosha, walaalay sidee bay kuugu suuragashay, imisa luqadood ayaadna ku hadashaa? Marka hore, horta haddii aan ka jawaabo su'aasha ah saxaaf, waa ku faraxsanahay inaad su'aashaas i weydiisay.
een aniga waxaan ku hadlaa oo maanta dhigi kara luqad hadii la dhaho ayaan luqaday ku hadashaa waxaan ku hadlaa laba luqad een waa luqada carabiga oo inta badan ba qisooyinka aan ku soo gudbiyo een luqadeeda hooyana waxa waa deetaas isweydiin maba lahan ba een marka loo gudbo qisooyinka aan soo bandhigo horta saxaafa oo aniga qisooyinka carabta aan soo bandhigi jiray haddana qofkii daabacan channelkayga la socdo ama sida aad ogtihiin ba waxa soo gudbiya qisooyinka Soomaalida ku dhaco qaas ahaan familka een waxa hadda qisooyinka Soomaalida u jiclaaday in aan soo gudbiyo markii aan arkay baahi badan oo ay qabaan gabdhaha walaalahay ah oo midba midda ka sii dambeysa maalin kasta ay ugu nafisayso ay isleedahay een markii aan kula hadlay ama aan kula sheekaystay waliba dadku waxay arkaan anigoo qisadii soo diyaariyay oo u soo bandhigay laakiin waxaa jira waxyaabo aysan ayagu ogeyn oo ah in qofkii aan la caadifoodo murugtii la qaybsado aan mushkiladii markaas haysay aan yacni ka rido oo gabadhii ay iga tagayso xaqiiqatan iyadoo faraxsan qanacsan dhibaatadeed ila wadaagtay midda kale oo aan rabo maanta inaan fursadan uga faa'iidaysto waxay tahay waxaa jira saxaaf markii Soomaali ahaan anaga bulshadeena la dhaho een waxaan qabnaa dhaqan hadda inkastoo xoogaa dhaqankaas markii qurbaha la galay dad reer galbeed lana noolaaday xoogaa uu isbeddel imaaday oo dadkii jaahilnimadii ay ka baxeen waxaa jirta dhaqan ah ama aan qabnaba in gabadhu hooyadeed ugu dhow inaysan waxba u sheegi karin taas markii hadda waxaa ii caddaysay aniga laftirkayga sidaas waa ku soo koray in gabar walba markay qiso ila soo wadaagayso oo idhahaydo nolosheedu qof shii qisadan lama sheer galaynin waxaan siray ii yihiin adigaan kugu nafisayaa marka taasaa sabab u noqotay in aan maadaama dadkaygii ii baahan yihiin oo soomaalidii ama gabdhihii soomaaliyeed ay mar walba igu nafisayaan in aan qisooyinkii carabta meel iska dhigo inkastoo hadda channel kale aan u suubsaday oo aan dadkayga ama gabdhaha walaalahay ah si ay iigu nafisaan aan u soo bandhigo barbaleynka markaasi haysto waayahay ayaan gabdhaha kula sheekaysanayay badana kuma yaqaaniin sida bay ku suuragashaa inay kugu aminaan wax aanay ku aaminin hooyadood iyo walaalahood waxay iigu suurtagashaa saxaafa oo dadku ma ogtahay ilaahay aqli uu siiyey indhaha iyo yacni aragti markaas hadda adiga saxaaf ahaan haddii la idhaho ka sheekay waa qof noocee ah qalbigayga haddii aad qof xuntahana wuu ii sheegi karaa haddii aad qof fiicantahana wuu ii sheegi karaa midda kale xaqiiqatan gabdhuhu markay ila soo wadaagayaan qisooyinkooda sawiradooda u saaran meesha ay igala soo wadaagayaan haddana waxaan dhahaa yacni magacaaga haddaadan ogoleyn aniga ma sheegaayo yacni aaminaad waxay igu qabaan ayagoo weliba ilaah waa kugu kalsoonahay waa ku aaminsanahay waana ku qanacsanay inaan sheekadeena kula wadaagno midda kale oo marka u suurtagelisay oo aan isdhihi kara waxay tahay ilaan qof baa sheekada bilaabo tusaaloo kale gabaran qisadeedii qabtay waan la soo wadaagay anigoo shu-uunihii iyo sirarkii ay ii sheegtay qarinaayo xataa laga yaabo meeshii ay qisadu ka dhacday inaan ka tilaabsado ama aan duugduugo taasaa marka isleeyahay inay arkeen in wax badan si sharaf la aan uga hadlaayo waxyaabaha qaar marka diiniyan iyo dhaqan la dhaho inaysan suurtagal ahayn oo kale bulshada in loo sheego aan duugduugo marka gabar walba waxay leedahay markay ila soo xiriireyso waxaan aada uga helay sida dhaqanka iyo asluubta ku jirto oo aad qisada usoo gudbisid taasaana sabab u noqotay inaan kugu aamino wax aanan weligeyn qof ku aaminin hooyo iyo aabbo iyo walaalo waxna aanan u sheeganin maadaama marka aad tahay qof youtuber oo barbaleynkii soo gudbinaya in aad soo gudbisid ra'yi iga siisid bulshaduna ay ra'yi siiso marka taasaa sababtay maadaama qofku uu arkaayo inuusan aniga waxba aan banaanka keenaynin inuu igu aamino waayahay ayaan markaad imaanaysay baraha bulshada hadafkaaga muxuu ahaa ma inaad magac yeelato ma inaad lacag ka samayso haddase maxaad ka aaminsan tahay fikirkaagasu muxuu yahay markii aan horta youtube soo galaayay saxaafow daqiiqado kooban ay igu dhalatay inaan youtuberad noqdo hadaf dheer oo aan isdhihi karo meeshaan maanta aan taaganahay ama heerka maanta aan youtube-ka ka gaaray aan ka gaaray horta ismaana lahayn ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa ayay ku suurto gashay laakiin ujeedka aan ka lahaa markaan youtube soo galaayay wuxuu ahaa bal waxaan isku arkay awoodo igu jiro alxamdulilaah oo aan isdhihi karo maanta hufnaanta iyo dadaalka iyo kartida kugu jirto aanba is-amaanay yacni bulshadaada qof ay u baahan yihiin waa tahay taasaa marka sabab u noqotay inaan soo galo caan markii la dhaho inaan yacni qofku qofna wuxuu usoo galaa inuu caan noqdo oo hadafkiisu yahay qofna arrimo kale usoo galaa aniga ma jecli yacni marka la dhaho caanimada because caanimadu barboleenno badan ay leedahay marka aniga ka ayaan ahaan caan inaan noqdo ma jecli
ما شاء الله أياني أدي هذا وما سنتهاي ما شاء الله قبلها سومالية بحبينا طهيسة سو عشان كلا أقوي الدنيا بحيث هاي مجرى قفقة عبيو وسوشيال ميديا قرب كوسيو هنا قطو إن بسوي كل كوسو قطبيو هنا قطو إن معنا كوك قربيو مجرى قفقة عبيو لنك يوتيوب كا وهل كان أقوم مهد علمني سدو ما أنت عليه سد قفقة ساكم هنسن ما تهرك أنتاجنا هاي aan aad iyo aad walaahi farxadayna ii tahay adno waa kaaga mahadcelinaa inaa su'aashaas weydiisay waa su'aal mar walba aniga qalbigeyga ahaan aan uga jawaabo marka hore horta ilaahay subxaanahu ta'aala ayaa ii suurtageliyay inaan maanta youtuberad noqdo oo heerkan soo gaaro marka labaad waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa oo lowma asaga uusan ahaan lahayn aanan ahaan lahayn youtuberad aanan maanta sida dadku ay ii jecel yihiin ay dhahayaan aadan ku taageernaa yacni meelaa nooga soo baxday ay dhahayaan yacni maanan soo gaareen aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa oo lowma asaga uusan ahaa lahayn aanan halkan soo gaari lahayn oo haddii aan dhaho waa u mahadcelinaya aanba u malaynaya muuqaalka dhan inuu asaga noqdo xaajigeyga axmed oo halkan ka salaamayo oo lowma asaga uusan ahayn aysan ii suurta geli lahayn inaan youtuberad noqdo because awoodda aan ku socdo awoodda maanta qof walba uu arkaayo ilaahay marka laga soo tago waa asaga oo ii suurta geliya wax walba iga caawiya xataa markii la dhaho caawimaad keliya markasta wuxuu idhihi jiray noqo qof ayada isku filan awal waxaan dhihi jiray waxaan ii garay waxaan iga duub kaamirada ii rakib kan ii yeel markaasi wuxuu idhihi jiray adiga waxaan baro aniga mar walba ha idhihin maxaa la dhahaa ii sheeg ii suubi waxaan rabaa inaad isku filnaatid markii hore waxaan dhihi jiray waay waxaan kuu dhahaa isaga ma wax walba kuu qabto isaguu kula joogaa mar walba ilaa markii dambe in maalin isagoo iga maqan ay dhacday inaan isku dayo wax aad igu dhib badnaatay aan dhaha allaylehe mar walba wixii uu ku dhihi jiray maantay ayaad indhaha saartay haddana aniga ma ogiyo ilaahay subxaanahu watacaala markii laga soo tago qofna wax iima idhidgarayo waxna iima duubo isku filnaashuu igaaray igaarsiiyey marka xaajigeyga u mahadcelinayaa marka laga soo tago marka dee qofka guriga kulagu nool uu ku caawiyo ama qof kale uu ku caawiyo waxaa jira awoodo kale oo qofku markuu social media soo galaayo youtuber noqonayo uu caawimaad u baahan yahay haddii aan ku iraa ka waran adna inta la isoo siiyey raqamkeeda waxaa la dhahay qofaan waxaan dhahay xaqiiqatan adna hadda la hadlaysaana igama ahan ama channelkii adnaad kasoo muuqataa waa wax xaqiiqo ah oo markaasi waaqacoo dhacay adna iyo gabar kale oo youtuberada la isiiyey markaasaan dhahay ma wici karee hadda leeba qooto qooto ahoo youtubekayga hadda looba yariisiye dadkan waaweyn ma wici kariye walaalay ii wac markaasi gabadhu waxay tiri maya la hadal iska tijaabi anigoo cabsanayo aan labadii gabdhood wacay adno kama aana malaysanayni maadaama youtuberadu weyn ay tahay in ay isoo dhaweynayso abaayo waxaanaha gabar soomaaliyeed ejibtiyaan ku noolahay waxaan ahay inaa caawisaan rabaa youtuberda iska masaakiina ahay 3 kun xataa mala gaarin ma fahanta aadno aadaan kaaga mahadnaqayaa waxaad ka mid tahay baalasha aan ku duulo dadka maanta sabab u ahaa inaan halkan soo gaaro ayaad number one adiguna ka tahay waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa axmed maraq oo isaguna kaalin weyn ka soo qaatay ilaa haddana aanan weli agtayda ka faaruqun inuu icaawiyo mahadda aan uga mahadnaqayna axmed maraq waxay tahay gabadhu markay adnoy tahay marwo way adag tahay inay rag caawiyaan muusan idhihin ma lagu qabaa muusan idhihin gabar maa tahay garoob maa tahay ilaa hadda wuu icaawiyaa dadkana ma iga yaqaano justi halkaasuu iga arkay waa qofka isaguna aad ii caawiyey wiil kaloo walaalkayo maxamed la dhaho isaguna reer soomaaliya ah intiinaas waa dadka marnaba aan iga harin adno oo aananba ka filayninba inay caawinayso oo ay tiri walaashay soo dhawow marka qaar waa ku taageeri jiray commentiyaa kuusoo qori jiray reer adnaan ka mid ahaa waa yaaba runtii markaas sas dhan iisoo dhaweysay ani dhan waa iska badbatay ma fahanta marka ayaan adigu saxafi aad u eg tahay ma wariyaad ahaan jirtaa wallaahi saxafow 2007-kii aan waxaan ka mid ahaa aniga dad damcan intii ila soo kortay ama hore ay taqaano aniga waxaan ahaa wariye waxaan ka mid ahaa dadkii ka howlgeli jiray idaacadda simba qofkii yaqaana yaqaano marka xoogaa ayaan waday kadibna carqaladaha iyo mushkiladii waddanka ka dhacday ayay sii suurtageli weys inaan saxaafiyad weyn siayaan adiga iyo adna waxaa laydinku eedeeyaa waddanka soomaaliya oo idiin baahan inaad kasoo tagteen oo qaahira iyo weliba kuala lumpur aad kala joogteen maxaa idinku kalifinaa waddanka kasoo carartaan
والله waxaan isla yahay kaman ayna wadanka kama soo cararna waa kasoo hawo gudisana waa u laabo doona labadeenaba saas soo ma hadno insha Allah sax ka sabay ana waa ilmi yasan waadina insha Allah anagoo way araga u noqoneena insha Allah way ayan ma ka warhaysa warbixinada nagu soo garay يقول علي هل مرسو أشس؟ إن لو علي ولا قف يعني هرم ما مغلمنا. قدروا روا يعني كقول. مايا هذا يجي العسيد هذا يجي العسيد وحوا إنا دقدقان دي ذا مفاد. هذا يجي العسيد وكل جوابه. سدع هذا عرور للي هاي حاجة مراكن كأي وجوجا. هي كان ذا مية اللي يربوه. أيه. حاسك كلو خبو. مدا هذا مو فسح ذا مية هاد مسويه كآخري. وحى أمة لنا بركان وبسوس يا دلوا. هذا قير تاين إلى سيب بديو. ويتكارس ما شاء الله. أيان. والله ويا أيان. ماي. أمريكا جورسي حاسس كبرس دوارك تاين. والله سحافو مرك كويت هرتا إن مسير عقلي وهذا لي مسير عاطفيسان وهذا لي هرتا مسير مركلة له إن مسير مركلة له سحافو أنا عن كل هذا لي وحن أم لينا دتك زائد كأم مسير كبرنا إنا أحي. een walaal ilmo guursan haday qeyrtaana allah noo keen haday shartaana allah na dhaafiyaan dhahaaya marka een dumarku ama qofka haweenayda la guursanaayo aad ay u dhib badan tahay laakiin waxa jirto marka ilmihi koraan ku waa dhashay ku way ayad u dhashay koraan in nimca ay too ilmahaagi walaal yeelanayaan laakiin marka koowaad waxaan tirineynaa darbiyada kor saqafyada kor waa xanuun allahumma najina aan dhahayna marku maxay tahay sababtu marku duqowo aad ugu fasaxayso intoo dhalinyarada yahay inaad ugu diideyso amayba maseerka markii la duqowo uu siixan uu badan yahayba ma ahan inaad markuu duqowo u fasaxayo marnaba wili ma fasixin saxaab maya wili fasax ma aha hadda sheekadan waa la fiirso doonaa suuq adiga baashaha igu yaana wax sii hormarsanine kama wada sidaa saxaab يا ويا هيا أدنى سوري مدافع كوريد أيانها كحشون هلها ما مدافع مودنا يا بسوا وعكو يدينا سوشيال ميديا هم مكلا كلن تجيب عقبات يو خيال نوع سكرا والله سوشيال ميديا عقبات أن تابكروا وإيه كروا ما أنت سوشيال ميديا وكلا كلن تي مجرتو لكن وحن آمن سنة أو حتى وحاجرت ما أنت أنا أرق بقول وحن آمن سنة سوشيال ميديا مركز وكشيد قبلوا إن إسعيان عائلة الوسوق راي أفرلا تكسع كومنت ياش قلبي ذكاء جبنا يان لكن سبقولك وبقول والله قبلها أنا بوستيف واي ما شاء الله أنا كله أنت أنا أركي قبلها يجو حيران وقبله قلبي وأنا أحسن كومنت يو قروح بدن إيه سو قرو إدي رجل يو سير أن كأم بسنة سك قروح بدن أنا بكلا كل مين واي هاي سؤالش حكتا وسألا دودا وين دت كدالين يسود دالك يسول بدن ياي وبيجن نيل واتقانا وحالويري وحكود عي حاجيجا يعنوك كوغير لبضو دانا وحجانسو هاي ستاين ادمد بتبادسو يد بتبادن لايت يا الله يا الله يا الله انتي هروا بباشال اي هاد مينا لغا نقو كرينا بطالي سوكبو اهي اياني سو داهي لبضو دا يا بتبادن لهيت اهي والله سحافة ويل كيغان بتباتس لها سبحانك يا عدي من كيدا لنا؟ من كيدا لنا؟ ماي انا عانو قيغة الدونك وحن كدور سنة يا مجرد المهيغة ايه ما هاك من كيدا لها بجوغة وبرين ادلا ايه سوطة تقود بادنس محيطة ونكا اوسي دينس اتخذوا اغلي مرافتو هاي سودان والله هدا horta hadii hala wada badbaadiyo la dhaho wada badbaadsalaha laakiin yaa badbaadil heeda li dhahmo ho aniga wax waaye anugeygan badbaadsalaha been mishiigaay anugeygan badbaadsalaha hadder adduunkan aad joogtid markii laga reebo caruurtaada iyo waalidiintaada yaa adduunka ugu jeceshahay
een markii adduunkan laga reebo family-keyga iyo walaalahay Soomaahan ha adduunka waxaan ugu jecelahay caruurteyda no caruurta laga reebo koob ku sheegay gaadin aan caruurta waalidintaada walaalahaaga family-ka dhan kareeb qodadan ku dhig heena isku soo haray intaas markii laga soo tago de su'aashaas isweydiin ba malahaba xaajigeygan jecelaa oo halkan ka salaamay معناها هو كل خاي سؤالش هرج جوابت عكبر حسيت كل خاي ها وابد بعدين يسميها ها وابد قف أو كل دور صناع أو سام كنا فلا ما بجربه لا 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 تصور قليل حليه صاصع الكل معي وكل درا يعني يوتيوبر هذا الصومالي ذا قف يوتيوب ككسار هذي اللي له كفريسي يوتيوب ككسار كفريسي شو وحوالي ما توقعها يوتيوب وحير هدان أفكر قف إن يوتيوب ككساره إن يوتيوب قف وعي كرت بري يا أخو كفت ما لا قف وعي كرا ما هي والله قف وعي كرا ما بدنا أما إذا سؤالش أما إذا ديسين قف عن وعي كرادو حتى أمريكان قف كده هاي قف كاسن يوتيوب كسر لا سوت أو سار لا يا هذا الشيء جاية لكن وح كفي عنا له هي تحافو إن سؤالش يقول درتي يا سي جوك له له أك سي جوك هذا سؤالش أكو قدرة أدنى مكجرت وقاو يا يا أدنى مكجرت ها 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 كواسان إيه لا كفريست يوتيوب. ها صوت أبو سرت معيتها كواس عشرة بمودي هو يروح أنا برو. سببته أبو سارة وحواي قبر وحال غيابة يعني حاجة هي سنين شعيل كاس وحلا جلاي هي سنين إنا هي قرار لقوك عيو أو مسكين تأيبة نف يه يادوي سمي فهمت مركب كفريستان إيه لا كواس جوك هديلي دهون إلى وإيدي دمرتها. أوكي مركب وحنا كدر سنة سحافة ويا جوك دي لهت لما أنا ياش أدنى وإيدي دموها. هديل إدهويا جوج دي له إسلام لمعنى ياش لواي أمال جل يحاج جدًا وحن ليه له جوجة أو جرة معناها أن كدرتي معناها أن كدرتنا وحواي مكان سيرسينايان أنا سينجل لكن مي مكان سيرسينايان ودقي سنة واسكتاونة وحواي بلشة وما فهمتين ما شاء الله ماي والله بلا دعم هذا سوقنا غير قبضون غير قبضون ضد بضان هذا أدي أتقاند لكن أظن أمنا إن غير قبضون يهين أكو ترين كنا والله بلا تلاك سه يا هاي سؤال شو قدر بس حكى لي يا هدي بالعاوة وحاجة كله أنيقة وما بقين يوتيوب ك ولا لي سكفريسو هل كان فريسو سكدا موحى قالنا هيد وركيسة مسعود ودارا تكسي جوبتها يتسمى يسمى هرت إلهي ما كسبوا على قبصة إنه إدهي لكن إفن قدر إلهي هدي إدعاه إنه إدهو يوتيوب كفر إيسو بلا كلام وكفر إيسا لها
الله يعزك قدان داود انت يا نعاوك سو غبغبيني يا امرك حاجه ولا قاطي ديمتين من لعين برامج معنا وقلو كل مدونه سما سمي سلامه ايان غبدون ادونا وما سنت هاي ايان حرسي غبدون ugu dambeen ayaan maxaad halkaan ka dhihi lahayd baahdaadna janaal iyo dhamaan umad Soomaaliyeed ha marka horta mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqayaa dhamaan taageerayaasha Adna Channel aniguna waxaan ka mid ahay dadkii deereer Adna Channel aha aniga groupka maanta aan haysta xataa waa reer Adna Channel farxad iyo iga badatiyaal iyo qabanin waa ku faraxsanahay ina maanta channelkiina quruxda badan ee weyn ee lamaanaha qarniga aan ka soo muuqday farxadeena ii tahay hawadan waxaan idin soo marinayaa salaan aad iyo aad u qurux badan sida ii soo dhaweeyseena waa idin kaga mahadcelinayaa adna iyo saxaaf waqtigiina qiimaha badan ay isiiseen aadan idin kaga mahadcelinayaa thank you very much anagoo kaaga mahadcelinayna inta daawatay ee la dhacday muuqaalkan waxaan rajaynaynaa in ay aad iyo aad ula socdaan xogta ay soo gudbiso anigu buwaan daawadaa kii ugu dambeeyay aan daawadayna wuxuu ahaa xaaska ma u sheegaa miyey mis xajiga ma u sheegaa yanay Bye bye, Nabadino.